xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose Cabdullaahi Cali Axmed Waafow waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, senataro, wasiiro, odayaasha dhaqanka, culimo awdiin, dhalinyaro iyo xubno ka socday maamul goboleedyada dalka. waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay Ugaas Axmed Ugaas Sheekh Cali waxa uu na sheegay inuu soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub isla markaana laga doonayo inuu sameeyo dhab u heshiisiin. marka waxaan leeyahay gudoomiye najax iyo gudoomiye Cabdullaahi Cali Axmed Waafow oo degmada Marka ah ku soo dhawaada xil culus ayaa la idin magacaabay waa idin taageeranaa hiil iyo hooba laakiin idinma hambalyeynayno xil culus baa idin yaala gobolkaas dagaalo iyo colaado badan iyo dhibaatooyin magaalooyinka dhan way xirxiran yihiin marka waxaan rajaynaynaa in aan naqataan dadkii nagu hogaamin lahaa sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinka iyo heshiis la'aanta gobolkaas yaala inaa idinka kuwa ka shaqeeyo oo nagu hogaamiyo inaan naqataan. Axmed Macalin Barre wasiirkii hore diinta iyo waqaafta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Marka ay tahay hooyada gobolka Shabeellada Hoose isla markaana laga doonayo qof walba oo ku abtirsada gobolka Shabeellada Hoose inuu ixtiraamo. haddii adiga xumaan aad ku dhaqatid dadka xumaan ay ku dhaqmayaan haddii wanaag aad ku dhaqantid wanaag ay ku dhaqmayaan waxaan ka rabnaa هداي الشيخ آدم مشى وحوك أخري آية إن الله يأمر بالعدل إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وركاس وريرما أنا أقول آية قرآن ينقطها هي وكتبك إسكاقتها له لكن ما سهلنا إلهي ملك الوحوك يري إن الله يأمر بالعدل والإحسان سدحنا دتك واكر ريبي سدحنا وحلو فرع آيداس وحو هري وحاكم له إن الله يأمر بالعدل عدلك قف عادل سمايه نبي بعد جيس وبدنا سيدنا عمر xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo isagu goobta hadal kooban ka jeediyay ayaa waxa uu ku dardaarmiyay gudoomiyaha cusub ee degmada Marka inuu noqdo mid dulmidiid ah isla markaana cadaalad u sameeya bulshada ku dhaqan degmada Marka. inta markaan ka baxo waxaan intaan meesha kala aadin mahad ballaaran aan u jeedinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdulcasiis Xasan Laftagareen oo gartay maanta in adiga uu intuu isha geliyo dadka adiga ku soo qabto oo ku soo xulo oo ku horkeeno ummadda Marka iyo deegaankeeda ku nool oo ka dhigo horjoogaheeda iyo ninkii usheeda qabanayay aad baan uga mahad celinayaa waan uga fadhinay waqti badan inuu waajibkiisa sida ugu fiican sida hadda u gutay oo aad u fiican inuu u guto ayaan uga fadhinay waqti badan mahadaas kadib iyo hambalyadaas oo aan madaxweynaha Koonfur Galbeed u jeediyay hadalkayga waxaan hadda biyo dhiciisa wuxuu yahay maxaa laga sugayaa Marka nabad bay ka sugaysaa bulshada Marka iyo deegaanka Marka ku dhaqan oo danaha kala duwan. waxa ugu dambeyntii xafladda soo xiray gudoomiyaha cusub ee degmada Marka mudane Cabdullaahi Cali Axmed Waafow waxa uu na sheegay in dadka reer Marka ay yihiin beel qura isla markaana ku abtirsada magaca Marka waxa uuna ballan qaaday in uu u cadaalad sameyn doono una noqon doono nabadoon fidin doonana gogol nabadeed. waxaan isugu dardaarmaynaa qof kasta inuu ka shaqeeyo cadaaladda cadaaladdu kalagayga mid loogu baahan yahay ma ahin qof kasta ayaa loogu baahan yahay oo muslim ah inaad dad dulmis iska dhaaf inaad dad xamintid iska dhaaf inaad qof wax ka sheegtid iska daa
in si xun aad wax u raadiso iska daa qof waliba oo reer marka ah waxaa deeqa cadaalad waxaan ka wada shaqay doonaa nabad waxaan ka wada shaqay doonaa amni waxaan ka wada shaqay doonaa gogol ballaaran ee reer Shabeellaha Hoose isugu yimaadaan inaan dhigno furno si aan u gaarno hadafkayna si aan u gaarno dawladnimo si aan u gaarno horumar aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin warkaygu wuu gaaban yahay war waa noo dambeeyaa shaqo way noo dambaysaa way noo bilaabanaysaa waxaan leeyahay dhammaan reer markow soo dhawaada waad mahadsantihiin waxaa idinka ballan qaadayaa cadaalad sinaan iyo horumar salaad maxamed salad Soomaali Som News TV Muqdisho.